madaxweynaha xilka ka sii degaya ee somaliland mudane ee axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa maanta shir aan caadi ahayn la qaatay golihiisa wasiirada taliyayaasha ciidamada qaranka somaliland hanti dhowrka guud ee qaranka iyo xisaabiyaha guud ee qaranka shirkan ayaa ah shirkii ugu dambeeyey uu madaxweyne silaanyo ku sii sabootiyey laamihii kala duwanaa ee xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa shirkan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada xuseen aadan ciga xuseen dayr waxaan jeclahay halkan inaan warbixin kooban idinka siiyo shir aan caadi ahayn oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iskugu yeedhay golaha wasiirada hay-adaha madaxa bannaan taliyayaasha guuda ciidamada hanti dhowrka xisaabiyaha guuda qaranka iyo hay-ado kale oo muhiima kalfadhigani waa kalfadhigii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu ku sii sagootiyeeyey mas-uuliyiintii uu xilka u cugtay ee muddada dheer la soo shaqaynayay madaxweynuhu ugu horraan wuxuu si mugiyo miisaanba leh ugaga mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta qaranka sidii hagar la-aanta lahayd ee ula soo shaqeeyeen muddadii ay xilka hayay isla markaana hiil iyo hooba ay ula soo garab istaageen madaxweynaha xilka ka sii degaya mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo ayaa sheegay inay sharaf u tahay inay hirgalaan hanki iyo himiladii uu ka lahaa horumarinta dalka sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyadu sheegay inay isaga sharaf iyo sumcad weyn u tahay inay hirgaleen dhammaanba hadafkii iyo himilooyinkii iyo hiraalkii uu qarankan la doonayay isagoo madaxweynuhu sheegay in sumcadda iyo wanaagga ay maanta qarankeennu uu ku naaloonayo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta hortiisa fadhiday ee kalfadhigan aan caadiga ahayn ka soo qayb galay ugu dambeyn wuxuu madaxweyne silaanyo kula dardaarmay golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada qarankuba inay ilaaliyaan hantida qaranka inta lagu guda jiro xaaladda kala guurka ah dhinaca kale madaxweynuhu wuxuu mas-uuliyiinta dowladda u amray in xilligan kala wareega ah mas-uul walba uu diyaariyo wasaaradda ama hay-adda uu ka mas-uul yahay faylkeedii iyo malafkeedii oo dhammaystiran sidoo kale madaxweynuhu wuxuu si aad iyo aad u ah ugula dardaarmay golaha wasiirada iyo hay-adaha kale madaxa bannaan iyo taliyayaasha guud ee ciidamada in la ilaaliyo hantida qaranka muddada kala wareega ah si hantida qaranka loo ilaaliyo madaxweynuhu wuxuu faray in la soo buuxiyo foom ay ku urursan tahay wixii shaqaale ka howlgala wasaarad walba ama hay-ad walba wixii hanti ay qaranka uga mas-uul ahayd gaadiidka iyo dhammaanba mashaariicda dhammaaday ama kuwa socda in la soo buuxiyo oo maalinta axadda la keeno maxamed daaq ismaaciil xaashi telefishinka caalamiga ah ee bulsho magaalada hargeysa